dadba ka tanowdaa duu jin muxuu yahay xaqee ka yimid war war badan baa iska jira laakiin raayigu u roon waxa weeye jin oo dhan ibliis baa dhalay jin oo dhan ibliis baa dhalay sida basharkuba aadam u dhalay calayhi salaatu wasalaam abuuna aadam wa abul bashar huwa min albashar abuuna aadam bashar iyo bini aadam asagaa dhalay asaguna waa aadam asna waa bashar yacni jinsigiisa laga hadlaya jinsigiisu jinsu malaa'ikana ma aha jinsu ljinnina ma aha marka aadam waa abulbashar ibliisna oo aabbaheen nafta u keerayda waxa weeye waa abuljin waa abuljin jinka qaybtiisa gaalada ah ayaa shayaadinta la yidhaahdaa qaybtiisa gaalada ah ayaa shayaadinta la yidhaahdaa jaan iyo jin qulyaa kala qaada oo ku wareerin jaan waa koox gooni ah jinna waa koox gooni ah shayaadin waa koox kale warkaasoo dhan waa wadaadaa qadee laakiin sida u roon waxa weeye jinku waa bashar oo kale bashar aabbihii maxaad tidhaahdeen waa nabiyulaahi aadam calayhi salaatu wasalaam jinna awowgii aabbihii waayo waa ibliis qaybta gaalowday shayaadiin ee kafarada shayaadiin baa la yidhahdaa ninka aan gaaloobinna weli jinkiisi buu joogahaya jinkiisi buu taagnaanaya gaalnimadu hadduu idabdo raggana ku darsado mooryaannimo iyo dhac iyo balaayo iyo qaqablanimo ku darsadana cifriid iyo maarid baa la yidhahdaa inagoo bashara muslim baad noqon kadibna haddaad hallowdo maxaa lagu dhihi faasiq iyo tuug iyo mooryaan iyo dhabajiif iyo dayday iyo jirri magaco badan baa lagu bixinaya marka adigu inahaasaa ugu roon jaanka qolyaha la yidhaahdo iyo soomaaliduse sheegaan waxay sheegeen wadaadaha qaarkood inuu yahay mulukuljaan mulukuljin jinku boqorayo wuxuu leeyahay iyo racyad buu leeyahay dadku ma sinno annaasu macaadin wakadalika aljinnu macaadin asagu qabaa'il iyo kooxuu kale leeyahay marka boqoradooda iyo qolyaha royal familyga ah ayaa jaan la yidhahdo qolyaha sheega nimanna waxay leeyihin maa jaan iyo jin waa isku mid wawa dhahiru lqur'aan qur-aanka daahirkiisu jin iyo jaan waa isku mid wakhalaqa aljaanna min maariji min naar marka isku mid inay yihiin baa raajaxa oon waxbaa la kala qalqaadin ayagu ama boqorro ha yeesheen ama shacab iyo reemiya ha yeesheen subanu wuxuu noogu daray calayhi salaatu wasalaam jinku inay saddex qaybood yihiin inay saddex qaybood yihiin ruuxu jin qaba waa lagu kacayaa marka jin laga sheekeeyo sama ogtii ruux jin qaba marka jin laga sheekeeyo waxbuu dareebahayaa waxay dhahen somaani waa li soo maray waa li logama sheekeeyo markaas waxaa laha dhiganaya marka yaanaan dhib idiin geysanini ragga waa la wada saaraya laga yaabaay nabigu wuxuu noogu diray calayhi salaatu wasalaam jinku waa saddex qaybood qayb xamaarata iyo qayb duusha iyo qayb xoolo dhaqata xadiidka calaa dacfin fiihi cinda bacdaha alcilmi sida raajicna wa xadiid xasana qayb way duulaanoo sida shimbiraha iyo haadda iyo waa qaybta duusha waa qaybta soomaalida rigaysatay ruuxaanta loo yaqaan qayb sidii rigaysatay ruuxaanta iyo mingiska iyo booranaha hadii jirteen ee soo degay soo deg reconfureed baa howlaha ku fiican ogaado ma aqaane qaybahaas marka waxaa la yidhahdaa waa qaybta duusha nabiga inoo sheegay qaybna waa xamaarato oo halaq iyo abeesi iyo mas iyo waxna xamaarto weeye iyo soomaalida kuma daarreha madaari la caanaha lagu sayray la ahbiyey ee guriga looga guuray markay bixi waayaan malmalkii xabaakadii lagu shiri jiray soo garan maysaa qaybta waa halis qaybta madiinay ku badnayd madiinay aada u fadhiida waa kii nabigu ka degay waanu gaadhi doonaa kitaab fi saxiix muslim aynu ku gaadhi doonaa cawaamir baa la yidhahdaa guryahay iyo xaafadaha kama dhammaadaan xaashagaradax iyo maansalowele iyo waxaasay iska dhigan mulic iyo amuur iyo waxaas iska dhigayaan marka waxaa wanaagsan intaadan waranka ku boobin iyo eebada inaad iskala hadasho waba intaasoo jin yihiin oo muslim yahay u disho bacdu lmuslimiin baa jin muslimiin intay laayeen mag u qabsadeen umuna caaisha ay la hadlay waxaa ninkaas wiil buu naga dilay mag baan ka rab haddii kale waan kala baxaynaa jin hadday ku dhaartay xaggeed aadi waa mushkila ma ogta marka waxaa weeye kuwa noocaasi xamaaratada xaafadaha iyo guryahaasay u badan yihiin ma gurigay soo gelay musumxaayo iska dhigo waa balaayo marka waa layskala hadlaa waa nabigu ka yidhi dhaariya saddex goor hadduu bixi waayo waa shaydaan ee dila bimacnaa waa mooryaane iska celiya gaal mooryaana way iska celiya hadduu muslim yahay iyo hadduu ku kala yaba inuu kaa taga u baanta maka dhaariso ehbiso ilaahay ku dhaariso kaa marka waa xamaarato qaybta kale ee saddexaad reer guuraa xoodhaqato
geel iyo loo iyo adh iyo wax dhaqtaan bay dhaqdaan eelashay ka cabaan kuwaas miyey ku badan yihiin adoo iska socdaabeen guuraynaya reer dhalo guuri baad maqli oo koorta iyo gibilka iyo qalacda socota meeshana waa cidlo meel aan ka soo jeedo dhul dhalo degan yihiin oo habeenkii wada daaro ifi baa jira waagu muku bayan maro fur iyo filgin taagan iyo habaas mooye waxaad arki uusan jirin macalin bashiir weydiiye beerjini baa la yeedaa meelo la degan yahay oday reerka waxaa la dhihi jiray hawo muku guursado ka qaba dad soo racdo la soo safarto habeenku wuxuu ku farisin daar buu ku siixin hilib iyo caano iyo subag baad ka dhargi muku waagu baryana adoo bus jeefu madarki shaq dhaqanaa la odhan jiray tayib alayhi minhaas waa iska kaftaray jinku waa inahaas.